isinta beelaha degan Galmudug ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu waa maamulka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud waxa ergadan ku soo dhaweeyay garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb saraakiil ka kala tirsan ciidamada dawladda kuwa AMISOM gaar ahaan ciidanka Djibouti oo shalay gaaray halkaas guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidoo kale ergooyin kale oo horay u tagay magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb halkaasii markii ay gaareen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha matalaya beelaha waa beelaha dega magaalada Cadaado kuwaasi oo sheegay in muhiim ay u tahay ka qaybgalka shirka lagu hagaajinayo Galmudug loo dhan yahay iyo sidoo kale wada hadalsiinta beelaha dega Galmudug si markaasi loo dhiso maamul loo dhan yahay ergadan oo magaalada Cadaado ka socotay waxa ay sheegeen in maalmihii la soo dhaafay ay ku sugnayeen magaalada Muqdisho kulamana ay la qaateen madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya taasi oo la xiriirtay cabasho la xiriirtay inaanay ka qaybgeli karin shirka dib u heshiisiinta ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay sheegeen in ra'iisul wasaaruhu markii uu tagay halkaasi ay u gudbiyeen cabashooyin badan isla markaana uu ballanqaadyo sameeyey hase ahaatee aanay taasi suurtagelin dhinaca kale iyada oo laga duulayo arrintaas sida xal looga gaari lahaa ayaa looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya waxaana ay dhowr cisho ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho kulamadii ugu dambeeyey ayaana lagu xalliyey go'aanna lagu gaaray in ergadu ay tagaan halkaas kana qaybgalaan shirka qaar ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta iyo sidoo kale waxgaradkii halkaas ku soo dhaweeyey ayaa ka hadlay ahmiyadda odayaashan iyo sidoo kale reer Cadaado inay tagaan ay u leedahay shirka dib u heshiisiinta ilbaxnimada walaalahay maxaa yeelay nin haddii dadka aan laga maarmini uu goob imaanahayo gadaal baa la isku dhigaa marka dadka oo dhan dareenkiisa soo jeestaa la yimaadaa maanta idinkaa u dambeeya waana ku sharfantihiin annaguna waa ku faraxsannahay waa laydin sugahayey dad baa yimid 15-kii bishii lasoo dhaafay ayagana xaal baa la siinayaa dulqaadadka ay muujiyeen iyo inta idin sugeen inaan laydinka maarminna waa ogaateen marka sidaa awgeed imaasho wanaagsan Dhuusamareeb oo nabad ah reer Dhuusamareebeed oo martigelin la diyaar ah iyagoo wada jir ah sidana loo soo dhaweeyey idinkana laydiin soo dhaweynhayo iyo nabadda ka jirta iyo walaaltinimada ka jirta Galmudug in ay dabacad marto ayaa heshiis lagu yahay idinkaana hadda laydinka sugaayo ugu dambeeyey waxaan hadda leeyahay inta kasoo qayb gashana way mahadsan tahay faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaysa meydka wiil dhalinyaro ah oo lagu arkay xeebta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho warar dheeraad ayaa kasoo baxaya wiil dhalinyaro ahaa meydkiisa oo saakay laga helay xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho wiilka dhalinyarada ahaa ee meydkiisa laga helay xeebta Jasiira ayaa waxaa la sheegay in saacadii la soo dhaafay la lahaa isla markaana ay qaaday badda xilli uu ku dabaalanayay hayeeshee saakay waa burgii hore ay soo tuftay allah u naxariistee wiilka dhalinyarada ahaa ee badda ay soo tuftay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Naasir Cabdullaahi oo loo yaqaanay Shuuto Cadde waxaana uu ka mid ahaa dhalinyarada aad ku firfircoona ee sida weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ehelada Shuuto Cadde ayaa tagay xeebta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho iyagoo halkaas ka soo qaaday meydka marxuumka banaanbax loogu soo horjeedo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa wax uu ka soconayaa degmada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose dad shacab oo aad u fara badan waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhoobley waxaana banaanbaxan soo qabanqaabiyey maamulka degmada Dhoobley oo ka amar qaata maamulka Jubbaland una hoggaamiyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe shacabkan oo boorarro ay ku qoran yihiin ereyo ugu soo horjeedaan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku sugan yihiin barxadda weyn ee degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose iyadoona ay ka soo horjeedaan khilaafka waa iyaguna ay ka soo horjeedaan hakintii diyaaradaha ka dega jiray magaalada Kismaayo loogu amray in ay soo maraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya banaanbaxa waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaana amarkaas hore u bixiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe sidoo kale banaanbaxyo loogu soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee maamulka Jubbaland
iyadoo la sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubaland kadib markii doorasho ay san aqoonsaneen dawladda dhexe iyo sidoo kale beesha caalamka ay ka dhacday magaalada Kismaayo laguna doortay dhammaan xubnihii hore ee baarlamaanka Jubaland iyo sidoo kale hoggaamiyaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe isla wararka Jubaland Ibraahim intaan ka bixinna war saxaafadeed goor dhow ka soo baxay maamulka Jubaland ayaa looga hadlay xarig la sheegay in magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la sheegay in shalay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay ku xireen magaalada Muqdisho war saxaafadeedka ka soo baxay Jubaland waxaa lagu yiri waxaa shir degdeg ah isugu yimid gudiga amniga ee dowlad goboleedka Jubaland shirkan oo looga dooday xaaladda afduubkii markaasii wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubaland lagu geystay magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka Aadan Cadde ayaa lagu yiri war laga soo saaray shirkaas isagoo safar shaqo ugu ambabaxay halkaas waxaa sidoo kale lagu sheegay war saxaafadeedka in cid kasta oo ku lug la arintan markaasii Jubaland ay la xisaabtami doonto sida lagu yiri islamarkaana aan la aqbali karin in xurriyadiisa laga qaado wasiirka amniga ee Jubaland sida warkaas ka soo baxay Jubaland lagu yiri waxayna dalbadeen gudiga amniga Jubaland in si degdeg ah loo sii daayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka laabtay safar uu ku joogay magaalada Garoow ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland isla markaana lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa uu ka hadlay qorshe golo deegaan looga sameynayo degmooyinka ee gobolada Shabeellada Hoose Bay iyo Bakool wasiirku waxa uu sheegay in haddii la sameeyo golaha deegaanka degmooyinka goboladaasi ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah isla markaana sahlaysa in golo deegaan lagu sameeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba wasaaradda arrimaha gudaha shaqo badan iyo waqti badan geliyahay tahay mise la socotaan aan imeyl la raaysan land islaay golo deegaan dadka degmooyinka Koonfur Galbeed ka nool haan doorada lahayn dad iyo ka kalsoonin ka aamina koran masuuliyadda degmada iyo isla koormari lahay taasna anay dadka degmadaas ku galaw lahaa doorada taasna ay ku mid tahay meel ay qayb weyn oo dimuqraadiyadda ida 30 sano walan doorana aniga oo aragan hortani qof dooradan meel ay raayo maamul kor waan iska aamina koran dadka iyo isku dhex saar koran markan qayb weyn ku hayti way rajay insha Allah taala taasna Puntland maadaama ay hayti dowlad goboleedii hore in dhismi meel ay siyaasad iyo dhaqaale badan haysatay ma in suurta galay in dowladii hore in dhisatay dawladii hoose haddana ka fikiraa inta sidii golaha deegaankaas hal qof yar codlaan ka sameeylay markan taas ma in haytay cashar eedan fayl Koonfur Galbeed oo meel ay raay ku qaadadaasi waan la ka sameey doono oo meel ay raay Koonfur Galbeed degmooyinka doorashadaasi way rajay doona insha Allah taala sida hadaba Koonfur Galbeed degmooyinka inta kale dowlad goboleedan ka hoggaamiyay ay tala dhisi ani haddana si socdo doona Koonfur Galbeed lama degmin dhisan tan sidaadna mar dhawaa gaba gabaay doona sanadkan gudaashayna way fadaana ilaa iyo shan degme aanu dhisna oo golo deegaan la sameey markan muhiimada taaso Soomaaliyana wadada bisa ka deeri doonta dimuqraadiyad iyo in hal qof iyo hal cod la helo taasa may leeyahay aaminsan saaso kale may muhiimadni haytay in may leeyahay shirkaas uu ku qayb galayna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda laba degmo waxay leeyihiin golo deegaan iyadoona haddana masuuliyiinta Koonfur Galbeed ay wadaan in degmooyinka oo dhan Koonfur Galbeed loo sameeyo golo deegaan maamulka Puntland waxa uu baarayaa cid ka dambeysa dhibaatada haysata maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo baxayeen eedo kala duwan oo loo jeedinayo xubnaha gacanta ku haya maxaabiista waa xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa arrintan waxaa ka hadashay xeer ilaalinta Puntland maxamuud xasan cismaan xeer ilaaliyaha maamulka Puntland waxa uu ka hadlay dhibaatada la sheegay inay ka jirta xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso ee hadda ay wajahayaan maxaabiis halkaas ku xiran waxaana uu sheegay in baaritaan degdeg ah lagu sameynayo cidda sida rasmiga ah uga dambeysa falalkaas dhibaateynta maxaabiista ee xabsiyada magaalada Boosaaso ka jirta sugnadaas haddii horta waxa ka horeysa in la islax saarto markii la islax saarto loo ogaado hawsha cidda iska leh oo oran kara cidda faafaysa marka waa hadda baaris baan ku jiray rabeed baan horeynaynaa cidda ay arrintaasi mas-uuliyadu iyo cidda mas-uuliyadu ay la tabaan ku xisaabtaan maadaama ay waxa ku sameeyay sistemka ee Puntland ee laashada cidda xayawaanka ee dawladda ka kooban tahay cidda la midow ee garsoorka ee la waxa ay baarlamaanka ee sahad saddexda xagga ee shaqada ka dhaxaysa
xeraaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxmuud Xasan Ismaan ayuu ka ahaa.